qorshaha diyaarisay ay ku soo jiidanayso maalgashadayaasha caalamka iyo maalgashiga dadka deegaanka ama localka. Guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Kulankani oo muddo saacadaha qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Kolley waxaad iigu timaadeen waxa weeyaan kulankii aanu la yeelanay guddida, haddaanu nahay arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta iyo maalgashiga ay la yeelatay wasiirkii maalgashiga hadda naga baxay. Kulankaas wuxuu ahaa un shaqadii guddidu ay waajibaadkeeda ku qabsanaysay ay lahayd, oo ballan hore ayuu ahaa oonu maalin hore warqad u qornay wasiirka, taasuu noogu yimi. Markaa su'aalo ku saabsan shaqada naga dhexaysa iyo wasaaraddu halkay u marayso shaqadu iyo howlaha wadaan investorska ama maalgashiga dalka ka jira ayuunbay ku salaysnayd. Markaa shaqadii guddida iyo wasaaradda ka dhexaysa ayuu kulankaygu marka hore daarnaa, intaasaanu iska wareysan. Somaliland marka laga hadlayo maalgashiga dunida kale, marka la eego si ay ugu soo dhiirinayaan in la aamini karo ganacsiyada Somaliland ka shaqeynaya oo xukuumadda iyo siyaasadaha kale ay ka madax bannaan tahay, wax ma iska weydiiseen wasiirka? Qasab dabcan waan iska weydiinay qorshaha wasaaradda uga meel yaalla iyo waxyaabaha qorshaha wasaaradda uga meel yaalla qorshaha ay diyaarisay ay ku soo jiidanayso maalgashadayaasha caalamka iyo maalgashiga dadka deegaanka ama localka, hadday qurbajoog noqdaan iyo hadday dadkeena dalka degan ee ganacsatada ay noqdaanba waxyaabihii ay ku dhiirigelin lahayd. Yes, ahaa, waan ka wada hadalnay, si fiican way nooga qanciyeen, wasaaraddu way naga qancisay. Kolley intaana kuma eka shaqadayadu, waana sii soconaysaa. Guddida iyo wasaaraddu waa dee wada shaqeyn joogtaaba ayay leeyihiin. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.